kulan lagu heshiisiinayay beelo walaal ah oo deegaanka gobolka Hiiraan oo ku dagaalamay gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxa Baladweyne nooga soo diray wariyaha Maxamed Qadar Cabdulle. Kulan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gudaha gobolka Hiiraan kaas oo lagu nabadeeyay beelo dhawaantan ku dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarun goboleed ee Hiiraan ee Baladweyne waxaana kulanka ka soo qayb galay ogaas Osman ogaas cilmi iyo qaar ka mid ah nabadoona ku sugan Baladweyne. Kulanka ayaa intiisa badal lagu lafaguray arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in lagu gudbo dagaalada sokeeye ee ka dhacaya gudaha gobolka Hiiraan kuwaas oo u dhaxeeya qabaa'ilada wada degan gobolka Hiiraan. Waa kuwan odayaasha dhaqanka gobolka qaarkood oo ka hadlaya sida ugu fudud ee loo nabadeyn karo dhammaan beelaha degan gobolka Hiiraan. Kulanku ilaa hadalkii waxa weydaartu waysan dhinac kale aanu oo nidaahdo war dadku maanta waa daalnay 30 sano oon soo marnaa wiil naga dhinta mooye wiil yacni wax caqli isku korna aan weynay wiil 20 sano lasoo kornahayay lasoo waxbarahayay reer le meel degan saaka cidiisi ka saqatay macno la-aan xabad baba malak mulkiisiba ha galo laakiin wuxuu un macnaha u dhibanaya macno muuqda ma ah inaan arrimahaas nabadaynta ee gobolka naga ee beelaha naga ee walaalaha naga isku aragti ka noqonno isku caqli ka noqonno waxaan nahay dad reer Hiiraan oo waad ogtihiin waxa maalin walba ka dhacahaye Hiiraan mana qalin kumana farxin ayay nagu tahay aada iyo aada baan uga xunnahay waxaan iskusnay maadaama xilli kala burburasho ahoo daban dhib badan lagu jiro inaan Hiiraan socod ku tagno dadka walaalaheen oo reer Hiiraana inaan ugu baaqno nabad midnimo mawaafaqo gobolkanaga inaan dejinno oon dhisanno oon caqliganaga iyo calabkanaga la imaano ummadaha igu hareeraysan waxaad iddaa bay samaysteen kala ah waxaan rabnaa marka hormuudka Baladweyne ayaad ka mid tihiin dadka hormuudka waa ayaad ka mid tihiin Baladweyne waxaan rabnaa nabadana inaad hormuud u noqotaan ilaahay xaggiisana ajir baad ugu helaysaan aakhara ajir baad ku helaysaan dadkiinnu yacni maaragtay wuxuu ku helayaa nabad buu ku helayaa dariskiinnu nabad buu ku helayaa wax walbaad ku helaysaan. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadalay soona gunaanaday ugaas Osmaan ugaas cilmi ugaas Cumar isagoo sheegay in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Marka hadda waxaan leeyahay waxa aad hilmaanteen aad iyo aad u dareema marka ilaysa sidee waana loo xataa ku nabad garaan waa loo baahan yahay nin dushiis inugu guurana waa loo baahan yahay oo qof walbaba wixii laga hadlaya qof kale oo nabdihin waa loo baahan yahay ani waxaan u imaanay maadaama qureysh badan isku jiro inaan wax aan ku guulaysan aniga in wax ku guulaysan oo wixii aan qorsho fiican aan samaysan oo gobolka nabad ay ka dhalato oo wax walba ay ka samaysmaan محمد قدر عبدالله صومالي كيبل تي في بلادوين.